ee magaalada waxaan sheegaynaa natiijadii natiijadii goob kasta oo talent lagu sameeyo la isku dareeyo ma saahargii soo kale waxa jooga xisbi kasta wuxuu jooga muraaqibin ka ah oo wakiil xisbi ah 4 iyo 6 iyo 10 muraaqib ayaa jooga oo laba shift isbedelaya markaba 8 baa galeysa waxa eegayaan wixii si talent isku darka loo sameeyo marka halkaas waa nadiif wixii ay u heshay kulmiye helay wadan ay helay isku dareeya halkaas ay markaan suugina degmada uu soo baxay insha Allah taala degmada ayaa uu soo baxaya marka dabana gobolka marka loo talaabo NBA-da waxay libaanada jeex togdheer saas uu soo baxaya insha Allah natiijadu mid baan doonayaa inaan sheego dadka reer Soomaaliland waxa weeye annaga asxaabtu wax alaay wax saameyn ku leedahay doorashadaas ma jirto waxa weeye marka la tiriyo waxa la oranaya masalan deegaanka Hargeysa oo kale ma imisa ka codaysay waxa la oranaya masalan 170 kun ayaa deegaanka codayay district-ga Hargeysa waxa la oranaya 170 kun imisa musharaxa 17 17 kun loo qaybinaya waxa noqonaya marka value kursiga Hargeysa ee deegaanka 10 kun noqonaya 10 kun marka sala oranaya u cud maxay heshay wixii u cud 17 keedii musharax min 3 kun helay 5 kun helay 300 helay ayaa la isku daraya mise waxa haysay 18 kun 10 kun baa loo qaybinaya kun 8 kun bay 8 kursi helisa marka anagu wax aanu jajab qaybina hadaan nahay xisbiyada oo gacan ku leenahay horta ma jirto waxa weeye codka cod baa lagu soo wada baxaya tirada guud haddii tirada guud cod fiicnaato qayb li waxba ka qaadanaysa tirada guud ee isdiiwaan saasoo kale weeye baarlamaankana haddii 20 kun ka ay ka codayso 400 kun codayso oo baarlamaanka ah Hargeysa ee Maradi Jeex 20 ka loo qaybinaya kursi wuxuu noqonayaa 20 kun cod baa lahayd maxay heshay laba waxa heshay 160 kun baa heshay 20 baa loo qaybinaya sideed kursi helisa waa caynka maga waxna dadku hayso dejiyo waa tusaale un hadda waa tusaale maga waxaan tusiyaa in anagu aanu saameyn xisbigu aanu ku leeyahay cidna ma ridi karaan cidna ma soo deyn karaan anagu waxaan leeyahay awood wax inaan sharaxno chaanaska waa disinay nasiibkiina ka qaata ma jiro wax fraud oo ka dhacayaana taana idin bala qaaday waxa loo kala cod badanaya sidii dadkoodu taageerayaashu u soo kala cod bixiyeen oo isu eteen out waxa la yiraahdo uu kala batay saas weeyaan otomaatig dhe waxa soo badan tahay waa laba istul saaran ila sagaal ila kun qof oo dhadhow ayaa la tirinaya marka hadduu u dambaysay to will take 2 days tomorrow insha Allah taa waxaan filayaa in ka falxana doono dhalxilku xusaanaya laba qolo xusaanayahay mas'uuliyadu saaran tahay asxaabta qaranka iyo commissionka waxaan ka codsanaynaa asxaabta doonahay inaanu dadka aanu wax aan official u soo bixin speculation inaanu dadka gaarsiina hal iska ilaaliyo waxaan leeyahay commissionkana wax leakage oo soo baxa inaan si deysaan iyadana waa iska ilaaliya waa inuu arintu noqdaa wax leakage baxa aanu jirin ilaa natiijada official u soo baxdo dadka ayaan marka confuse la gelin dadka la jaawareerin ayaan dadka leenahay waliba asxaabtan leenahay xaaladda qaar ma arkay leh caawa dabaaldeg u diyaar garooba leh oo ku qoray media social media ka joojiya baan leenahay dadka halaab kicinina ilaa natiijada insha Allah khayr inoo soo baxayso leakage laga ilaaliyo media saas ugu leenahay speculation wax speculation ah bonbon iyo speculation iyo saadaal iyo joojiya baan leenahay insha Allah taala.